sidka xildhibaanka si fiican baa nagu mahadcelinaynaa sidka uu noo dhisay. Sidkan kulliya aad baa dhibaato badan baa ka jirtay. Hadda intuu xildhibaanka soo galay sidka waa Yuusuf Xasan si fiican buu hagaajiyey, laakiin waxoogaa dhibaato yar baas ka jirto. Sidkii waa meel kastaa la xiray. Waxaan xildhibaanka ka codsan lahayn maaragtay inuu bal nimankan sidkan dhisay intuu la hadlo oo u sheego in bal sidka ay wada xirayaan meel la maraalaan, inuu sidka si maaragtay qaab fiicana loo dhiso oo maaragtay meel la dhiso meera la hagaajiyo oo baabuurta maraan. Walahi boqolkiiba boqol haddaad duaa artaaba laami baan ku soconaa. Marka horena maaratay ka dhex ka deg yaan ku soconay. Vile serikali imeanza kutengeneza hapa isli isli mbele ilikuwa chafu, sahii isli iko sawa. Tuko na MP sawa ambao tumepata MP ambao wanafanya kazi kisawa sawa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi na barabara yetu iko kutengenezwa. Kwa hiyo mpaka barabara ifunguliwe tutafumulia hata magari nini, na vilevile serikali iko sawa, wacha itengeneze silii iko sawa. Wadadan waxaa dhisay macnaha nin la yiraahdo Yuusuf Xasan, aad buuna u wanaagsan yahay, waayo nin Soomaaliya oo maaragtay kamugunji haysta waa ninkii noogu horreeyey taariikhda, waana ninkii ugu horreeyey oo aan maaragtay wax qabadsan oo kale wadooyinkan ilaa iyo halkaa ilaa iyo wadadaa shishe ilaa iyo wadadan. Ninka koowaad oo noo dhisay weeye waa nin Soomaaliyana weye, waana nin Kenyati ah, dhalashadiisu waa nin Kenyati ah weye. Marka aad baan u hambalyeynaa Yuusuf Xasan ha noolaado, Yuusuf Xasan ha noolaado, nabadgelyo.